madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanada xiraale iyo huushiye ee waqooyiga gobolka galgaduud. Wafdigan waxaa ka mid ah xildhibaanada ka tirsan labada gole ee dowladda soomaaliya iyo kuwa ka tirsan dowlad goboleedka galmudug. Waxaa deegaanadaasi si diiran kusoo dhaweeyey qeybaha bulshada, ururada haweenka, iyo odayaasha deegaanada uu madaxweynaha safarka ku tegay, iyagoo ku ammaanay doorka wanaagsan ee madaxweynuhu ka qaadanayo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada xiraale iyo huushiye. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug cabdiraxmaan baadiyo oo qeyb ka ah xubnaha wafdigan ayaa ku dhawaaqay in dowladda soomaaliya usoo wakiilatay in dadkii waxyeeladu gaartay la gaarsiiyey lacagihii dowladdu kusoo qoondeysay. Annaga haddaanahay guddigii dib u heshiisiinta, waxaan u nimiday fariintii ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa xasan cali khayre iyo ballanqaadkii uu qaaday in dadkii dhibaatadu soo gaartay 79 ruux ahay sabarsiintoodii wixii loogu sii dhiiba ayaan wadnaa. Marka waxaa waaye salaanna waa idinkaaga wadnaa ra-iisul wasaarihii, muxuu ahaa sabarsiintii la idiin soo dhiibana waa idin wadnaa, waana idin qaybinaynaa haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaa laakiin nasiib wanaag ah inaan ku soo noqonnay huushe iyo xeeraale dadkii oo nabad ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan in arrintan mar kale aysan kusoo laaban deegaanada xiraale iyo huushe. Ilaahay ciidankii, ciidamada amnigu meel walba oo ku habboona way joogaan. Cid kasta oo dhibaato geysatana waa laga daba tegaya. Laba beelood xagga isku haysata iyo laba walaalaha isdishay waxaan u taaganahay dhammaadkeeda insha allah. Horena waa u ballan qaadnay inaan dib u heshiisiin bulsho oo dhammaystiran aan samaynayno. Ilaa idinkii maanta meel waxaan is leeyahay meelaha dhibaatada ugu ballaana ka dhacday waa gogoshaan maanta u fadhino. Waxaan rabaa inaan ilaahay ka barino fayraskaas iyo cudurkaas adduunka faraha ba aan ku haya in ilaahay ka hayo ummadda soomaaliyeed guud ahaan reer galmudug ayaan soo gaarsiin. Taana ilaahay baan uga baryayna dadkeenna waa ku celinayaan. Waxaana leeyahay ilaahayna tala saaro, maxay ahayd awrkaagana dabro, ilaahayna tala saarta dadaalna bixiya ku aadan in lala tacaalo sida haddaan u fadhino iyo sidaan u shaqaynayno xaaladda iyo arrinta aanu ka shaqaynayna culus maahane. Meel sidaa loo fariisan karaa ma jirto, meel sidaa la isugu maa karaana ma jirto. Laakiin ilaahay baan baryaynaa inuusan maaragtay soo gaarsiin hadda khayrka iyo wanaagga iyo maslaxadan isugu nimidna insha allahu tacala wax dhib arki mayno. Taana waxaan rabaa in dadaalkaas mar kale ku celiyo. Dib u heshiisiintii iyo nabaddii la isugu yimid meel fiican bay maraysaa. Maantay gabangaban noo tahay, maantaan u dardaarmaynaa. Sidaanu hore u sheegnay, inta dib u heshiisiintii dhammayno oo wixii cawad celin iyo caymo laga soo qaaday agoomihii iyo dadkii dhibaatada ku dhacday loo soo qaaday bixino oo la ballana ka tegi mayno. Waan kontaroolaynaa, waa la soconaynaa, ciidamada amnigaa joogaya, garsoorkaa u diyaar ah, inta qofi dhibaato geysato uga harmayno. Waa safarkii ugu horreeyay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha galmudug uu kaga baxo magaalada Dhuusamareeb kuna tago deegaanada Huushe iyo Xiraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maqsuud Cabdullaahi Maxamed, Star TV, Dhuusamareeb.